daawadayaal war cusub oo ka soo baxay xarunta midowga Yurub sida ay wararku nagu soo gaarayaan ayaa lagu sheegay warbixin ka nixisay kooxaha huwanta ah eryahanu dacwadda been abuurka la wareegaalisanayay wadamada Yurub gaar ahaan maxkamadda dembiyada ee Heeg. warkan ka soo baxay midowga Yurub oo u quusgoynayay kooxihii waraaqaha been abuurka la wareegaalisanayay ayaa lagu sheegay taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani inuu noqday oo shahaado iyo abaalmarin lagu siiyey inuu noqday taliyihii Afrikaan ah ee ugu naxariista badnaa, isla markaana ugu badbaadin shacab badnaa kadib markii uu muddo 8 bilood ah oo si gardaraa ciidankii u hogaaminayay ay Maleysiya beeleedyo iyo ciidamo ka soo yimid dowladda dariskeena Soomaaliya ay ku gardaroonayeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga oo ku dhex jira shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee degan magaalada Lascaanood kasoo dhex dagaalamaya. Taasina oo adkaysi badan iyo samir fara badan iyo dulqaad fara badan uu ka sameeyey taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani kadib markuu xakameeyey ciidankiisii iyada oo la garaacayo, iyadoo maalin walba lagu duulayo, iyadoo maalin walba lasoo gadareysanayo, uu isagoo u turaya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee degan magaalada Lascaanood uu ciidankiisa amar ku siiyey inaanay marnaba tallaabo xanuun badan oo shacabka waxyeelaysa qaadin, maadaama oo maleeshiyaadka iyo ciidamada kasoo gurmaday Soomaaliya ee dagaalamaya ay shacabka ku dhex dhuumanayaan. Warbixintan waxaa lagu sheegay in ay yar tahay hogaamiye ama taliye ciidan Afrikaana oo sidan shacabkiisa u badbaadiyay isaga oo ciidankiisii gardarro joogta ah iyo duulaan joogta ah lagu hayo kadibna shacabka lagu dhex dhuumanayo. Waxaa la gudoonsiiyey taliye Nuux Ismaaciil Taani billad sharaf lagu gudoonsiiyey badbaadada uu badbaadiyay shacabka ku nool magaalada Lascaanood iyo hantidoodii, halka ay kuwa iyagu ka dhex dagaalamayay ay marra ciidanka qaranka gardaraysanayeen oo dhibaataynayeen, markay magaalada dib ugu noqdaana ay shacabka boobayeen oo ay iyagu guryaha diminayeen si dagaalku usii laba xaadsado. Balse 8 bilood oo isku xigta ayay caddaysay warbixintani inuu taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani uu u dulqaadanayay gardarrada iyo weerarka joogtada ah ee lagu hayay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu hogaamiye u yahay, isagoo mar walba u turayay in ciidanka aanay waxyeelaynin shacabka reer Lascaanood ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ku dhex dhuumanayaan kuwa mar walba dhibaatada geysanayay. Taliyu waxa uu abaalmarinta ku mutaystay badbaadada uu badbaadiyay shacabkii reer Lascaanood iyo dulqaadka uu u sameeyey Maleysiya beelaadka iyo argagixisada inta ay weeraro u geystaan ciidanka kadibna bulshada shacabka dib ugu dhex noqonayay ee ku dhex dhuumanayay. Waxa ay sheegeen inuu ahaa taliyihii ugu khibradda ciidan badan, isla markaana ugu badbaado shacab wanaagsanaa ee lagu arko hogaamin ciidamada Afrika. Waxa ay sheegeen oo warbixinta ka mid ahayd in dulqaadka noocaas ah ee iyada oo ciidankii maalin walba la garaacayo oo la gardaraysanayo, iyada oo maalin walba hub iyo saanad lagu soo daadgureynayo bulshada dhexdeeda, in aanu jirin hoggaan noocaas oo dulqaadka caynkaas ah isagoo bulshadiisa badbaadinaya sameeya. Sidaasina uu ku mutaystay Nuux Ismaaciil Taani inuu yahay hogaamiyihii badbaadiyay bulshada reer Lascaanood isaga iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka amar qaataaba. Arrintani waxa ay u quusgoysay oo ay albaabada ka soo xidhay kooxaha huwanta ah ee iyagoo og waxa ay sameeyeen
هذا الإسكود ده يعني وراقة بين بينا عالم كله وريجاليستان. سلام أركان أنا أيدم بيليال كديجان. هجامي ياشي يتلي ياشي دت كودة يديجان كودة بتبادية أيه وحصرت ضيع اللي بعتها كده حودين أي دت كودة كل ينين. وحكروا تليها الله قري إلا يمان تعيدك قرن كشمرد السماعي لان أي دبوا قصو قرتين. مقال الله سعانات إن أنت دل أيه أنت اللي بعتك النعلي. أنا اللي تركوا بكرين تاسينا أي مرخاتي ونقطهي تليها عيدك قرن كشمرد السماعي لان يعيدن كيسو. سيدا أي بلشدن مركي لا تشوجين أو بتبادين أيين مرك أي ال صورنا حق علينا أي حبض وقطرين وحاطها سعد يسي كوا أويمي يقريها الله صورنا حق علي يعيدن كقرنك عدة أون حريص تبضن كل شذر غير الله سعمر وحيسواه في سرت تاني وربحين تكسوا بحذي وضم هذا ميدو يورب أي تليها عيدن كقرنك تمورد السومالي لأن نوح إسماعيل تاني كوجدون سيسي بلا شرفته وحاء يسواه في سرت بنتي يبروبغاندا دي للروي انت ليها عينك قرنك جمهوريه الصومال الان ايو حكومه او كامر قاتبه لغا سميه دنبي بين بينا بل سوى انا اوين ان عالم كل دير او تودا بنت اه كفغ اي وحول بكو اوغيين وحنا ما هدنقينا بشد بش عالمك اي عيد كاستو او كشقيس رنت اي وناغا قرنيمده جمهوريه الصومال الان إن أي أوجهين حقيقة السلعة هاي. إسلام أركان أي كب حيان شوابة كهبون. هذه آه أضمن وجمع ضغينة. وحلينا هاي كوا. بين تي بروباغاندا اللي وريجينا. الباب والبواب سكوت ديدان. خنت أي حقيقة تشتاع أي كسر حراسة. عدو ولبن ويأكتهاي. دول ميجا إيا دان دانس إيا دباتا. أتشمورية الشمال لان لدم عسنايدين. إن أي كوكو بناتي dadkiini iyo deegaankiina nabdoona inaad dhibaato iyo dab gelisaan hantidoodii burburisaan dadkoodii laysaan ilaa imkan aad xurto ku haysataan caalamkuna waa idin ogyahay cid walbana waa idin ogtahay warbixinta ka soo baxday midowga Yurubna waxa ay soo fujirtay propagandada iyo beenta lala wareegayay waxa ayna credit iyo sumcad u sameysay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa waxa leh 24 oo aad mar walba kala socotaan wararka oo muhiimka ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inta aan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sida ay hadana nabadgelyo walaalayaal.